salaada ciida iyo sidii loo tukan lahaa. Salaada ciida tabcan waynu naqaanaa oo waynu tukan jirnay, waa la isla tukan jiray dadkuna inta badan, maadaama salaad cibaadadu ay soo noqnoqotay inta badan way yaqaanaan oo way garanayaan. Laakiin waxaa keenay hadda inaynu waxoogaa isdul taagno arrintan, duruuftii lagu tukan jiray ayaa wax badani caalamka intiisa badan iskaiyo ka gedisan tahay waqtigan hadda aan joogno. Caalamkii inta badan kala xidhxidhan, masaajidii oo xidhan, goobihii caamka oon laysugu imaan karin. Marka sidee loo tukanayaa salaadii ciida duruuftan xanuunkan uu keenay coronaviruska, dadkii noloshoodii kala xidhay, dad badan isu imaan karaynin, sidii loo tukan lahaa ayaan jeclahay insha allahu tacaala inaan wax yar ka tilmaamo. Qodobka koowaad aan jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye, salaada ciidu nabigeenna sallallahu calayhi waalihi wasalam baa jideeyey, noloshiisana nebigu kama tegin sallallahu calayhi wasalam. Intii la jideeyey wuu tukan jiray nebigu sallallahu calayhi wasalam. Ummaddana wuxuu amray inay u soo baxaan oo xataa lasoo saaro dumarka, gabdhaha aan weli guursanin, guryaha kamayna bixi jirin, xataa gabdhaha in lasoo saaro, in xataa lasoo saaro dumarka caadada qaba in xataa bannaanka ay u soo baxaan oo ay ka qayb galaan ciidda, ka qayb galaan ducada muslimiinta, ka qayb galaan salaada, iyaguma tukanayaan. Nebigu sallallahu calayhi wasalam marka aada buu ugu dadaali jiray sallallahu calayhi wasalam salaada ciidda, mudnaan khaasa ayaa la siin jiray ciiddan. Marka ciidulfitriga ramadaanka dhammaadkiisa gasha, waxay ka mid tahay labada ciidood ee waaweyn ee muslimiintu leeyihiin. Tanna waa ciidulfitriga, midda xajka muxuu ahay dhexdiisa ana waa ciidulaadxaa, taa dambaana weyn labadooda, ciidulaadxaa labadooda weyn, tanna ciidulfitri wey. Labadooduba cibaado weyn oo cibaadaadka ka mid ah ayay ama ku dhex jirtaa ama ka dambaysaa. ciidulfitrigani soonkii oo tiirarka islaamka ka mid ah markuu dhammaaday ka dambaysaa. ciidulaadxaduna xajkii oo tiirka shanaad ah ayay iyaduna maalinka tobnaad bay gashaa, oo acmaashii xajkii ku dhex jirtaa, maalintii xajkii oo gabagaba ah bay iyaduna gashaa. Labadaas ciidood waa labada ciidood ee nebigu sallallahu calayhi wasalam uu jideeyey. Waxaa saddexeeya ciidaha muslimiinta, waa ciidda usbuuca oo jumcada ah. Haddaba salaada la tukado ramadaanka kadib, ramadaanku markuu dhammaado, salaada ciidu nebigu maadaama uusan ka tegi jirin oo daa'imi jiray, xukumkeeda ayay fuqahadu isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin waa sunno adag oo waajib ma gaadhsiisna, sida maalikiyada iyo shaaficiyada oo kale. Qaar waxay leeyihin may waa waajib, sida xanafiyada oo kale. Maxay nebigu sallallahu calayhi wasallam waa amray kama tegin, waxay ku tusaysaa inay arrin culus tahay. Qaar waxay leeyihin waa fardul kifaaya, oo haddii bulshada qaar ka mid a samayso, qaarka kale dembigii waa ka dhacaya. Adigu tafaasiil shaaficiga ah ayaa ku jirta, xukumkeeda ma waajib amise waa sunna marka laga hadlayo. Xaggee lagu tukadaa salaadaas? Nabigeenna sallallahu calayhi waalihi wasalam axaadiistiisa sida ku sugan, masaajidda muusan ku tukan jirin nebigu sallallahu calayhi wasalam, bannaanka ayuu u bixi jiray meel musalla la yidhaahdo, oo waxaa jira ka baxsan masaajidda ka baxsan oo dadku u wada bixi jireen, oo nebigu salaada ciidda u aadi jiray sallallahu calayhi waalihi wasalam. Sida marka waxa weeye inay cudurdaar yimaado mooyaane, oo matalan roob dadkii xanibo ama la bixi kari waayo ama duruufo kale soo kordhaan sida hadda taagan oo kale mooye, asal ahaan waxa weeye in bannaanka loo baxo oo bannaanka lagu tukado, masaajidda lagala baxo salaada ciidda ayaa asal ah, waa siduu nebigu samayn jiray sallallahu calayhi wa alihi wasalam. Salaada ciidda haddii isu imaadkiisu roobi waayo, asal ahaan fardi fardina waa loo tukan karaa, jamaacana waa loo tukan karaa. Jamaacadu in la wada tukado, dad badani wada tukadaan oo laysla tukado, waa sunnay leeyihiin, laakiin shardi uma aha salaada sixadeeda. Salaada xataa iyadoon duruuf adagi jirinba, oo dadku ay isu imaan karayaan, hadduu ruuxu goonidiisa u tukado, culimmada badankood waxay qabaan salaadaasi waa asaxaysaa.
مركز الجماعة هذه وذا تكشدو أصلها هم بوحي ليهن والسنة قوانين بدون كم ذا علماء المسلمين تو وحلقي النبي حلقي صحابة رضوان الله عليهم وحديث شرتي هذه الروحة أي صلاة إمام كرافته ومثلا دتك بنانك كودة تكن هي صلاة دبا كهر نعدي وحيسمين شرين قريه هودا عروتو دي اهل كودي توكين شرين قارقوني بيساقة توكين شرين سيدا اوتلمام ايو اثر كأنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وارضاه ابن ابي الشيبي بيهقي وصو ساري وانا صحيح وكذلك بخاري بتعليق كوريي سو معلق بصيغة الجزم وحولي هاي انس بن مالك صلاة عيد امام ولالتو كان يهدي دافتو وحو كل من شري اهل كيس إل كيسة كريجيسية تكون كل من شري فصلى بهم مثل صلاة الإمام في العيد مركز وحوت تشين شري صلاة دي وإمامك عيد كبنانك كنت كذي مد لمدة أيو إهل كيسة يدتك كريجيسة تشين شري أنس بن مالك خادمك النبي صلى الله عليه وآله وسلم مركز تاوحي نكق أذننا ظروف تنهد تاجن حنون كان أوكياني dadkii la kala xirxiray ee guriyaha lagu xareysan yahay ee aan meel banaan la isugu iimaan karin ayadoo nafti bini aadamka iyo caafimaadkii loo baqayo waxaan helaynaa in aan guriyaha ku tukano oo salaadii ciida sidii salaadihi jamaacadka ee waajibka ahaaba masaajidii markii la xirxiray guriyaha lagu tukado loo yiri guriyaha lagu tukado salaadii ciidana sidoo kale guriyaha ayaa lagu tukanay insha Allah ta'ala kolba dadkaas wada degan ee guriga ku wada nool ayaa wada tukanaya deelaha qaar kooda masajid u furan yihiin ayagu ama banaanada ba tagi kara mushkil ma leh laakiin waxaan ka hadlayaa duruufta hadda anagu aan ku noolaho kala dadka ku nool oo masajidina la isugu iimaan kareynin banaana la isugu tagi kareynin markaas waxa weeye salaadii ciida waxa lagu tukanaya guriyaha ayaa lagu tukanaya xilliga la tukanayo inti seli karta guriga dadka ugu joogana imaam bay yelanayaan oo way ku imaam koodaas iyaga istujinaya ruuxi keligi ana kelinimadiisu u tukanaya salaadu insha Allah ta'ala waa labadii ragacadood waa tilmaami doona qaabka loo tukanayo insha Allah ta'ala xilliga salaadu waxa weeye markay quraxdu soo baxdo wax yarna ay godka kor uga soo kacdo ayay soo galeysa xilliga salaadu oo macna wax wey qadar rumhin waran qiyaastiisa ama qadarkiisa markay dhulka ka soo kacdo oo ibu kor u soo baxdo xilliga hadii la gaado salaada waqtigeedii waa la gaaray midalan anaga oo kale Nairobi markaan joogno taqriiban shanta iyo 27 mise shanta iyo bar meelahaas ay quraxdu noo soo baxaysa marka hadii 20 daqiiqo lagu daro ama nus saac kale lagu daro hal saac oo kale aw waxaan dhilahaa lix afwan anagoo kale quraxdu waxay noo soo baxaysaa lixda iyo 27 noo soo baxaysaa marka ila yani wax weeye hal saac ama 7 subaxnimo ama iyadoo 10 daqiiqo dhiman maxuu waa la tukan karaya macna wax weeye xilliga shuruuqii quraxdu soo baxday hadii 20 daqiiqo lagu daro oo intay kor u soo yara kacaysa ama 15 daqiiqo kifaayo weey xilliga hadii la gaalo salaad waqtigeedii waa la joogaa wala tukan karaya waa salaadii ciida waxay sayidadaan fuqahadu waxa fiican si dadku ay u helaan chance ay ku bixiyaan zakatul fitriga in salaada waxooga dib loo dhigo salaada ciidul fitriga baynama salaada ciidul adhaha wa mida ciida dambe ee carafada salaadeeda iyada waa la dadajin bay dhahan si dadku ay janis ugu helaan inay udhiyadii xoolahi gowracaan ila salaada gadaasheeda la gowracay labada salaadood marka sidaas ay yiraahdaan laakiin ruuxi zakatul fitrigi si bixiyay banaan la isugu iimaanayna uu san jirin xilliga horaba hadayba quraxdu soo baxdo wax yarna kor u soo kacdo salaadiisu uu iska tukan yahay macnaha waqtigii waa la jooga waqtigeedu waa waqtigaas weey macna salaada salaada ciida ama han noqoto mid carafo ama mid ciidul fitr iyo soon ka dambeysa han noqoto salaadeeda labada salaadood isku qaab baa loo tukanaa salaada ciid waa isku qaab qaabka loo tukanayo waa sidan soo socoto maadaama dad farabadan laga yaabo inay muxuu ahaayay imaamka markay la tukanayaan mooyey kaliigood haday tukanayaan
laga yaabo qaabkii loo tukan lahaa inay waxoogaa ay garan waayaan baa dhici karaysa. inaan marka waxoogaa wax yar sharxaan jeclahay, salaadu horta waa laba ragcadood. labada ragcadood waa sida soo socota. marka hore ruuxu markuu salaada galo oo allaahu akbar yidhaahdo intuusan faatixada akhriyin, wuxuu 7 goor dhahayaa allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. 7 goor buu saas dhahaya. takbiirta uu ku galay allaahu akbarta salaada uu ku galayo waa mid, taa kuma jirto. 7 kale ayuu takbiirsanayaa. 7-daa markuu dhammeeyo ayuu marka faatixada akhrinayaa. faatixada markuu akhriyo wuxuu ka dambaysiinayaa suurad kale. hadduu yaqaano ragcada hore faatixada nebigu wuxuu ka dambaysiin jiray suuratul aclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. haddaadan sabbix isma aqooninna suurad kale, qul huwa allah dheh, birabbinaas dheh, birabbilfalaq dheh, suurad uun kale faatixada ka dambaysii. kadibna waad rukuucaysaa, waad ka soo toosi, labadii sujuudood baad caadi ula imaan, hal ragcad baa saa kuugu dhammaatay. ragcadda labaad markaad u soo istaagto, oo dabcan marka ragcadda laga soo istaagayo allaahu akbar baa lagu soo istaagaa. markaad istaagto allaahu akbarta aad ku soo istaagtay mooye, 5 kalaad haddana ka daba dhahaysaa, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allah, 5 baad dhahaysaa. kadib markaad 5-taasi dhahdo, faatixadii baad akhrin, suurad baad ka dambaysiin. nebigu wuxuu ka dambaysiin jiray suurat hal ataaka xadiidu alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya, haddaad taqaano. haddaadan aqoonina suurad kale ka dambaysay, qul huwa allah, suurada suuladii aad kari karayso adiga taqaano. markaad faatixada akhrido, suurad ka dambaysiiso, kadib waad rukuucaysaa. rukuucdaadu markaad dhamaysato, labadii sujuudood baa ka dambeeya, attaxiyaadkii baa ka dambeeya, salligii, sidaasaad salaadaadii ku dhammaysanaysaa. marka labada ragcadood, midda horena waxay leedahay 7 allahu akbar, midda dambena waxay leedahay 5 allahu akbar oo faatixada ka horreeya. sidaasay marka insha allahu tacaala ay ku fududdahay, wax adag ma ah. gacmaha kor ma loo qaadayaa? dhib ma leh haddii kor loo qaado. walow nebiga sallallahu alayhi wasallam nas cad kagama sugna, laakiin saxaabadiisa qaar ka mid ay ka sugantay, cabdullaahi ibn cumar oo kale, ee a'imada madhabka imaamu shaafici iyo way qabaan. marka haddii gacmaha kor loo qaadana dhib ma leh insha allahu tacaala. khudbada ciida ma la akhrinayaa? laazim ma ah. khudbada asal ahaan waxaa loogu talagalay banaanka weyne la isugu imaanahayo iyo imaamku khudbaynaya. xataa xilliga uu dadku isu yimaadeen oo bankiiyo banaanka la isugu yimid, uu dadka u khudbaynayo, khudbadaasi salaada laazimo iskuma xidhna. haddaan la khudbaynin, salaadu waa saxaysaa. marka khudbada waxaa laga rabaa imaamka guud, meeshaa guud ee la isugu imaanayo. laakiin hadday dadku gooni gooni u tukanayaan, sida hadda aan ka hadalno oo kale, iyo duruuftan ina haysata oo guryaha lagu tukanayo ama ruuxu goonidiisa u tukanayo, markaasi khudbo laazim maaha. khudbo yacni waxa weye waa laisaga tegayaa. labada ragcadood unbaa muhimah. salaaduna xataa haddii duruuftu caadi tahay, khudbada in la dhegaysta waxba laazim maaha. waa kii nabigu uri sallallahu alayhi wasallam, waan khudbaynaynaaye, kii rabowna dhegayso, kii rabowna isaga tag. sidaas wey macnaha. marka salaadii ciida sidaasaa loo tukan, guryaha lagu tukan, ruuxii keligii uu iska tukan karaa, dadkii muxuu ahaayey guri ku wada nool, gurigooday ku tukanayaan, hal imaam bay yaa samaysanayaan, sidaas aan sheegnay ayayna salaadii u tukanayaan, u sharaxnay. sunnada nebiga waxaa ka mid a sallallahu alayhi wasallam, salaadan ciida ee ciidulfitriga intaan la tukanin ama loo bixin in wax la cunaa fiican, weliba timir, dhowr xaboo timira oo tiro isdheer ah in lagu afuro. xadiidka anas ibn malik radia allahu tacaala canhu ardaa sida uu sheegayo, kaana laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat. nebigu muusan kalihi jirin ciidulfitriga, ciidan muusan u kalihi jirin ilaa uu timira cuno, xabado timir ah. riwaayo kale waxay le wa kaana yaakuluhunna witran, tiro isdheer buu u cuni jiray nebigu sallallahu alayhi wasallam, yacni waxa weye 3, 5, 7 tiradaa isdheer intaan salaada la tukanin, in wuxuun afka la geliyo, xataa timir haddaadan haysanin, wuxuun in afka la geliyo oo la cuno, wax la cuno ayaa sunnada ah, salaaduna markaa ka dambayso. waxaa sidaa ka duwan ciidda carafada, iyada waxaa fiican marka salaada laga soo noqdo kadib in la cunteeyo. ciiddan hadda aynu ramadaankana
يعني انتان سلاده لتكن ان عنت لا عنو تيمير غار اهان لا عنو ايا نبينا صلى الله عليه وسلم هديغي سي اه يطريق رسول كان صلى الله عليه وسلم انو جيدي وعكلته ايدنا مهمه مساله قبيسكا ويدنا ان بدل لي سو ويديو ايدنا واخ وي ديمل ان القبيس تو في عنتهي لولو وسن عيدها ان لو قبيستين نصعد ونبي كسغن ما جرى صلى الله عليه وسلم لكن صحابتي صغار كم اذا كسغنتهي امام الشافعي امام مالك يا ايمدنا وي قبان gaar ahaan markii la soo iimaanayo meel dad isugu iimaanayaan ay tahay sida salaada jumcado kale si ruuxa muxuu ahay aan looga dareemin muxuu ahay wax jirkiisa kasoo baxayo oo la ka hado si aan loo dareemin bal in la isudgiyo la isarfiyo dharka quruxda badan la qaato dhar cusub haduu yahay kaagi horood nadiifsatay haduu yahay laana ciidani waa shaciiro way shaciiro weyn oo calaamad weyn oo calaamadka diinta kamid weeye in la farxo la damaashado muxuu ahaay cibaadadaas weyn lagu damaashado waxyaala mubaaxadka Ilaahay inoo baneeyay lagu damaashado muxuu ahaay ayay kamid tahay oo leenoogu jideeyay la muujiyo marka cibaadada in la yaani wax way in la muujiyo walaa hada duruufahan aan hada ka hadlaynaa in haysta ay tahay xaalad istitnaay oo hore inoo soo marin hadana inta tabarteena inta tabarteena in in cibaadadaasi muujino oo muxuu ahaay ciidaasi muujino shaciirada weyn la muujiyo kolba intii dabar iyo duruufta kolba intii saamaxayso ayadana wax weeyaan waa laga marmaan waxaan ku gabagabeynaynaa Ramadaanka gabagabadiisa iyo soonka dhamaadkiisa waxyaalaha aad leeyno ugu jideeyo Ilaahay aad u jecel yahay waxa kamida inaynu badino takbiirta sida Ilaahay tabaaraka wa ta'ala inuu yiri ama inuu sheegay soonka markii uu aakhirkiisa ka hadlay ولتكمل العدة ولتكبر الله على ما هداكم سئد مدده ودمه استرتان الهينا او وينيسان هنون انت او هن ايدن هنونيه درادت ولعلكم تشكرون ينات كشكريدان الهي تبارك وتعالى وحوين بو ينوافجي بشي با انو دلتي و انو دماتي marka allah in la weyneeyo oo qalbiga ka weyneeyso arabka ka weyneeyso dhaqan ahaan iyo xubnaha gu weyneeyaan rabbi tabaarak wa ta'ala hidaayada iyo hanuunintu ina hanuuniyay khayrki badnaayo ina waafajiyay inaynu ka shukrino takbiirtu marka wax weeyaan allahu akbar allahu akbar allahu akbar takbiirtaasi ciidaha la qaado hataa hadii banaanadii iyo meeli la isugu iimaanayo masaajidii suuroobi kareynin guriyaha iyo xaafadaha iyo jidadka la marayo takbiirta in kor loo qaado ayadana wax weeyaan waa hadiyigii nabigeena sallallahu alayhi wa alihi wasallam wana shukri an ka shukrineyno oo aan u mahadcelineyno allah tabaarak wa ta'ala khayrki wanaagu ina waafajiyay ilaahay tabaarak wa ta'ala takbiirta iyada ah waxay ku egtahay waxa la bilaabaya isla subaxinka ciida ila subaxda ciida la wadi karaya markii salaada ciida la tukadana takbiirtu markaas ay ku egtahay waxaan ku gabagabeynaya munaasabada ciidan inoo soo socota ilaahay tabaarak wa ta'ala nabadahayna ugu gaarsiiye waxaan aad uga digaya waxa badan ciidda marka la gaaro inay dadku damaanshaad iyo fantasiyo iyo xeelado far badan ay sameeyaan walaa hadda laga yaab wax badan inaysan sidii u dhicin hadana waxa dhex gala iyadoo banaantahay inaynu damaanshaad iyo muxuu ahaay rayn iyo farax iyo xeelado badan inaynu muujisano nicamka Ilaahay ina siiyo tabaaraku ta'ala hadana marar badan waxa dhex gala munkaraad iyo mukhalafaat shariicada khilaafsan iyo xeelado aan loo baahnayn xeelo badan oo dhaqan xuma ah xeelo badan oo khaladaada ay dadku ku kacaan oo faraxa iyo damaashadkaasi u geeyay uga sii gudbaan arintaas markaa waxa weeye laga taxadaro Ilaahay nicamku ku siiyay Soomaalidu waxay ilaadaan 100 sano baxti ku afur inta Ramadaan oo dhan soo soomanayso cibaadeysanaysay inaad ciida aad muxuu ahaay aad qasato oo aad macaasi iyo dhunub iyo khaladaad iyo si khaldan aad farxi u isticmaasho waa halis weeye waa khald weeye meelahaas oo kalena waa munaasabad kala doonayo in Ilaahayna la xuso tabaarak wa ta'ala ni'amku inuu siiyay ka shukrino yaani wax way aadna isu ilaalino gaar ahaan caruurta iyo da'yarta in aad loo ilaaliyo laga ilaaliyo in aysan yaani wax way waxyaala khaladaadka iyo yaani munaasabadan inaysan yaani wax way ayna u gudbin waxyaala Ilaahay tabaarak wa ta'ala ka cadoonayo waxyaala shariicada khilaafsan waxyaala laga yaabo muxuu ahaay inay xataa cibaadadkooda saameyn ku yeelato iyo akhradooda in aadi aad looga taxadaro laga ilaaliyo way Ilaahay tabaaraka wa ta'ala soonka maalmaha inoo dhiman ya
تكبيرته مساجد إنه كبح ذوي في عنتها هاي مساجد لقى تكبير صدو الله أكبر لقى إله ذو وحي كم تهاي ميكروفون نداسي مدام هذا النظام ديدا ينقصن شرين شعيرة ديو كرلو قاضين أي كم تهاي سيدا أذان كبعد مساجد اللوجا أدمه إن تكبير تلقى قاضي ميكروفون ندا هذا وفي عنتها هاي وحي كم تهاي ولتكبر الله على ما هداكم تكبيرتي شعيرة دي الإعلامين أمي كم تهاي وكبيشة واختيار إن واختجين الله بن إلهي نبض هاي نقول ما يو إلهي تبارك وتعالى عبادتي يا عماشي خيراتك أنصميني إلهي هنا أقبله قبولك يا مهمة إلهي هنا أقبله أو إلهي تبارك وتعالى هنا قدام بدافه والله تبارك وتعالى عباداتك كلها قدام بيا ذكر الصونك إيو صلاة عيدين هذا كهالليلين إلهي سيدوك لهي نوفض ذي هنا هنا أقبله الله تبارك وتعالى في ختام هذه الجلسة وحويدي سنة إن يا رمضان كجبدي سبا إن إلهي تبارك وتعالى مصيبة إن وهب ستي إن إلهي تبارك وتعالى إن قاضه وإلهي تبارك وتعالى عافمات إنه هو بدله إلهي تبارك وتعالى أنت لمتي إنه أنحرسته أنت شرًا عافمات كودي وين إلهي تبارك وتعالى عافمات كود أسوأ عليه إننا إلهي تبارك وتعالى إن قبض باديه هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.